halkani waa BBC oo London idin kala hadlaysa aan ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban kuwa FM-yada barta internetka ee bbcsomali.com iyo waliba Facebook. Habeen wanaagsan sida aad u dhanteen akhyaarta hawada inagala xariirtay waa habeenimo jimco ah oo sabti ay soo galayso qodobada barnaamijka caawiya caalamka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo maalintii labaad ay booqasho uga soconayso waddanka UK si ba'an ayuu u dhaliilay dadka muhaajiriinta inay Yurub dhibaato iyo dhaqan argagixisnimo la yimaadeen. We also recognize the vital importance of border security and immigration control in order to prevent foreign acts of terrorism within our shores. Geesta kale waxaa soconaya boqolaal kun oo dibadbaxyo waaweyn ka dhigaya magaalada tan London iyo qaybo kale oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Trump. Golaha ammaanka ee qaramada midoobayna cunuqabateyn xagga hubka ayay ku soo rogeen Suudaanta Koonfureed. Maanta waxaan u bannaanbaxnay inaan ka mucaadaarano dhibaatada maanta Soomaali Ethoobiya lagu hayo, dalki Ethoobiya dhexdeeda lagu hayo, xasuuq lagu hayo. Waa bannaanbax lagaga soo horjeedo colaadda Soomaalida iyo oramada oo Nairobi ka dhacay. Duqeymo ka dhacay dalkaasi Suuriyana waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof. Dal soo saaray amar ku aadan dadka goobaha lagu cibaadaysto sida masaajidada iyo kaniisadaha soo saaray. Sheeko la yaab leh oo ku aadan macallin xukun iyo lacag ganaaxa lagu soo rogay arrin la yaab leh oo uu sameeyay. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa barnaamijka isku soo duway wararka ciyaarahuna kama marna. anigoo Mawlid Xaaji Cabdi ayaa barnaamijka idiin daadihinaya waxaanse ku bilaabaynaa wararka BBC-da. Axmed Mursal ayaa Nairobi ka soo tabinaya. Mahadsanid Mawlid. 10 kun oo dibadbaxayaal ah ayaa socod ku maraya bartamaha London, kuwaas oo ka soo horjeeda booqashada madaxweyne Trump ee Britain. Waxaa sidoo kale dibadbaxyo kuwaas la mid ah ay ka socdaan magaalooyinka Newcastle, Birmingham iyo Glasgow. Socdaalka Mr. Trump ayaa waxaa hareeyay hadallo isburinaya, wuxuuna beeniyay wareys uu siiyey wargeys oo uu ku dhaliilay Ra'iisul Wasaaraha Britain Theresa May. Marsii horeysayna Trump waxa uu ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya UK iyo Mareykanka, waxa uuna yiri: The relationship between our two nations is indispensable to the cause of liberty, justice and peace. Xiriirka u dhexeeya labadeena dal waa mid muhiim u ah xurriyadda, cadaaladda iyo nabadda. Boqortooyada midowday iyo Mareykanka waxa isku haya dhaxal taariikheed oo ay wadaagaan luqad iyo geesiyaal. Dhaqanka xurriyadda madaxbannaanida iyo isku xukunka dhabta ah ee sharciga waa hadiyadda aan leenahay ee aan dunida la wadaagno, waana dhaxalkeenna qiimaha leh ee xadaaradda. Waa inaynan marnaba joojin sidii aan ugu midoobi lahayn difaacooda iyo dib u cusboonaysiintooda. We must never cease to be united in their defense and in their renewal. Weerar bambaano oo lagu qaaday isu soo bax doolarsho oo ballaaran oo ka dhacay Pakistan ayaa lagu dilay ugu yaraan 85 qof, 10 kalena waa lagu dhaawacay. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Koonfurta Galbeed ee dalkaas ku yaal ee Balochistan. Waxaa la sheegay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa kulan ol-ola ah oo ay sameynayeen siyaasiyiinta deegaankaas. Qaar ka mid ah siyaasiyiintaas ayaa dhintay. Weerarka ayaa waxaa sheegtay kooxda isku magacowda dawladda Islaamka. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha hore ee Pakistan Nawaz Sharif ayaa la xiray kadib markii uu dib ugu laabtay dalkaas, halkaas oo uu kala kulmayo 10 sano oo xarig ah sababo la xiriira musuqmaasuq. Waxa uu ka degay magaalada Lahor, boqolaal taageerayaashiisa ka mid ah ayaa sheegay in la xirxiray si looga joojiyo dibadbaxyo ay samayn lahaayeen. Goorsi horeyse ayaa Mr. Sharif waxa uu doorashooyinka dalkaas ku tilmaamay kuwa aan lagu kalsoonaan karin. Jarmalka ayaa tarxiilay nin u dhashay dalka Tunisia. Ninkaas ayaa la sheegay in uu waardiye u ahaan jiray hoggaamiyihii hore ee Al-Qaeda Osama bin Laden. Ninkaas ayaa sheegay in uu jirdil la kulmi doono haddii dib loogu celiyo dalka Tunisia.
ودنبين تينا وراركا كإيمانا يا دالكا كينيا يا شيغي يا إنتو دباكا مداها ويشا مدو أي دينتين كدي ماركي أي وحسيكا نغدين دادالا لغو دون أي إن لغو رارو ديغا نبدون حكومة دا كينيا يا شيغي سا إن باريطانو أي ملسمي أي موچين أيان إن أي او دينتين بيو عصباله أو أي عبين إنتي لوسي وداي سيراها قرانكا أي حيوانكا لغو حنان أيو warkii caalamka waa naga intaas aan dib idin kugu celiyo mowlid xaji abdi iyo london aad iyo aad baad u mahadsantahay ahmed mursal ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka bbc da halkani waa london wa hagaag sida warka aad ku maqleysaan madaxweynaha wadanka mareykanka donald trump ayaa maalintii labaad waxa booqasho oo ku jooga waddankani UK gaar ahaan magaalada London. Gorsi horeysay waxa uu wareysiisay wargeyska lagu magacaabo The Sun ee magaalada London ka soo baxay. Waxa uu si kul ugu weeraray sida wargeyska uu qoray Ra'iisul Wasaaraha waddankani UK Theresa May inkastoo arrintaasi goor dambe uu beeniyay una dafiray. Shir jaraa'id ah oo uu la qabtay Ra'iisul Wasaare Theresa May iyada ayuu si weyn u amaanay. Waxa kale oo uu sheegay in dadka muhaajiriinta ee imaanaya Yurub ay beddel ku sameeyeen dhaqankii isla markaana ay si murjiyeen sida hadalka uu u dhigay xaaladda argagixisnimada ama ba qatarta argagixisnimada waxana uu sheegin arintaasi siyaasad ahaan aan la iska indhisaabi karin gordo madaxweyne Donald Trump oo ay wado diyaaradda ay helicopter ayaa ka degay qasriga la yiraahdo Windsor Castle halkaasii oo ay ku soo dhaweysay boqoradda UK isaga iyo xaaskiisa Melania Trump waxa halkaasii si weyn ugu soo dhaweeyay ciidamada gaarka ee boqortooyada kuwaas oo astaanta calanka Mareykanka u garaacay markii la soo dhaweeyay hagaag aadan maxamed abdi salimin oo haatan istuudiyaha la fadhiya ayaa la socday sheekada ku saabsan trump iyo arrimihii socdaalkiisa iyo dibadbaxyo waaweyn oo maanta ruuxay magaalada london aadan mawlido madaxweyne trump waxa uu caawo marti u yahay boqoradda britain oo halkaas uu kala kulmayo goorsi hore shaahay wadacabeen si wanaagsan ba halkaas loogu soo dhaweeyay waa booqasho 4 maalmood qaadan doonto oo maalintii shalay ahayd uu ku yimid wadanka britain hase yeeshee booqashadiisa waxa aad markaasii u hareeyay hadallada uu warbaahinta siinayo madaxweyne trump ayaa waxa uu diiday inuu dhaleeceeyay ra'iisul wasaaraha britain Theresa May waxana uu sheegay markaasii in hadallada lagu daabacay oo wareysigiisa laga turjumay inay ahaayeen kuwo aan markaasii xaqiiq ahayn oo aan lagu dirin wixii wanaagsanaa ee uu ka sheegay waxa uu sheegay markaasii in hadalladaasina ay ahaayeen kuwo been abuura madaxweyne trump waxa uu markaasii aad uga hadlay xiriirka kala dhaxeeya britain isaga oo sheegay markaa in uu yahay xiriir aad iyo aad wanaagsan waxana uu si gaar ah u canaantay jariiradii daabacday wareysigiisa oo uu sheegay in maqaalkaasi aan lagu darinba waxyaabihii wanaagsanaa ee uu ka sheegay ra'iisul wasaaraha waxa uu ka bixiyay raaligelin arintaasi isagoo garab taagan Theresa May oo markaasi iyaduna ku jawaabtay hawlwelin waxana waa warbaahinta hadalkooda ama waa jaraa'idka wixii ay qoreen waxa uu markaasii sheegay Britain inay ka tagayso midowga Yurub waxana Mr Trump uu sheegay wax kasto oo aad sameeyso waa wax aan aad ugu faraxsanahay oo noo wanaagsan waxaad kaliya aad hubisaa buu yiri marka aad ka baxdaan midowga Yurub inaan ganacsiga aan wada sameyn karno Mr May ayaa waxa ay sheegtay labadooda inay ka wada hadleen waxyaabo rajo leh inay ka wada hadleen Trump markaasii waxa uu ammaan kala dul dhacay Theresa May She will do very well. I think she's a very tough negotiator. Waxaan idin sheego xaaladda haweenaydani waxay noqon doontaa mid wanaagsan. Een gabadhan waan eegay waxa weeyaan waa gabadh adag oo markii wada hadalka noqotana qof ah adag oo go'aan qaadashana leh. Maalmahan oo dhan dushan kala socda waliba labada cisho ugu dambeeyay sidaas u maan weegay. Waxaan arkay inay tahay qof maskax badan oo go'aan qaadasho leh waliba. Marka dad badan ba oranaya gabadhan waa ajeeb. dad fara badan ayay halkii taagnaayeen ay ku dhaaftay marka waxaan jecelahay inay saaxiibkay noqoto intii ay noqon lahayd adawgayga very tough very capable person I would much rather have her as my friend than my madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayuu kaasi ahaa aadan dhinaca dadka soo galootiga markuu ka hadlayay
waxa uu sheegay in ay qatar ku sameeyeen dhinaca argagixisnimada Yurub oo uu leeyahay sidoo kale waxay bedeleen dhaqankii arrimahaasi marka waan maqli doonaa Tereysimo arrintaas ka jawaabaysa laakiin maxaa loo fasirtay arrimahan ma la oran karaa banaanbaxyada iyo waxyaalahaasi dadka ka soo horjeeday oo ku eedeynaya inuu yahay sida ay hadalka u dhigeen nin dadka kala faquuqa oo gaar ahaan arrintii caruurta oo kale oo Mexico oo kala saaray waalidkood iyo ilmihii arrimahaasi oo kale bal hadda faahfaahin naga sii waxaan la soconnaa madaxweyne Trump in ay ku hareereysan tahay taariikh xagga soo galootiga oo sida aan warbaahinta ka aragnay caalamkaba aad looga hadlayay dhowaanahan gaar ahaan dadka soo galootiga ah ee dhinaca Mexico ka soo galayay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay markii uu waddankan yimid Britain in soo galootigu uu u xun yahay qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay inay beddeleen dhaqankoodii isla markaana ay sii xumeeyeen qatartii ka taagnayd ee dhinaca argagixisada. Waxa uu sheegay in uu markaasi arrintaasi aanay ahayn buur mid siyaasad ahaan u wanaagsan qaaradda Yurub. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Britain ayaa arrintaasi ka jawaabtay waxana ay sheegtay inay ku faaneyso taariikh ahaan inay caawiso ama ay caawiyaan haddii ay yihiin reer Britain dadka ka soo cararaya in la ciqaabo isla markaasina ay u ogolaadaan kuwa iyagu doonaya in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha Britain. Theresa May markii umuurtaasi ka hadlaysana waxay tiri The UK has a proud history of welcoming people who UK waxay leedahay taariikh ay ku faanto oo ay ku soo dhaweeyso dadka waliba kuwa dareemaya in dalkooda loogu geysto tacadiga waxayna u leenahay taariikh soo dhaweynta dadka doonaya inay dhaqaalaheena kobciyaan isla markaasna bulshadeena wax taraan guud ahaan xaaladda soo galootiga waxay ahayd mid wanaagsan waxayna dalkeena ka dhigtay inay yimaadaan dad kala duwan oo aragtiyo kala duwan leh haddana waxa ahamiyad leh inaan xuduud nasugno isla markaana aan xad u yeelno cidda iimaaneysa waddankeega waana hawsha dawladda waana wax aynu sameynaynay sanooyin isla markaana ay ku socon doonto mustaqbalka people who enables us to determine who comes into our country and of course boqoshada madaxweyne Trump waxa ka dhashay bandhabaxyo waaweyn kumanaan kun ayaa waxay isku soo baxeen wadooyinka magaalada London iyaga oo mudaharaad markaasii kaga soo horjeeda Donald Trump boqoshada uu Britain ku yimida aadana arintaas adoo ku jira xitaa anaga laftigeena wayna saameysay xaruntan BBC da horteeda ayaa laga arki karaa boqolaal iyo boqolaal dad ah oo laamiga nahormara goynayo oo boor weyn sita oo ay Trump ku dhaliilayaan inkastoo magaalooyin kala duwan ay banaanbaxyadu ka dhaceen laakiin haddana waxaa jira Soomaa banaanbaxyo dad asay qaar taageeri hawl kala badnaadeen inta badan warbaahinta waxa hareeray banaanbax isaga lagu soo horjeedo oo dadku ay isugu soo baxeen wadooyinka London iyaga oo markaasi durbaana garaacaya muusigna markaasi ila 100 kun baa la yiri London la iyo 100 kun oo London magaalooyin kale oo waaweyn oo Britain ayay banaanbaxyadu ka dhaceen waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah Newcastle, Birmingham iyo Manchester dhamaan markaasi waxa ay muujinayaan sida ay ugu soo horjeedaan siyaasadiisa dhinaca soo galootiga iyo hadallada markaasi isburinaya waxaa la sheegayaa in Scotland oo uu markaasi dabayaqada todobaadka uu booqan doono oo madaxweynuhu halkaasi uu ciyaarta golf ku ciyaari doono iyada lafteeda laga qaban qaabinayo ee banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Trump madaxweynuhu booqashadiisa waxa ay Britain filaysaa in ay kala hadasho dhinaca ganacsiga gaar ahaan marka ay ka baxaan midowga Yurub aad iyo aad baad u mahadsantahay aadan maxamed abdi saalimiin ayuu kaasi ahaa dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa ra'yigooda hadaba arrintan ay ka soo dhiibtay injineer Borro oo jooga Dayxley wuxuu yiri hadalka Donald Trump waa mid wanaagsan laakiin Trump ma mid la isku halayn kara sababtoo ah Donald Trump isbedelkiisa ayaa badan Hassan Maxamed Shafi oo jooga Buuramaysana wuxuu yiri Donald Trump hadalkiisa uu ku sheegay in Mareykanka uu rajaynayo xiriir ganacsi oo la yeeshay UK waa mid wanaagsan laakiin mid baan ku dhaliilayaa eedaynta uu jeedinayo UK isagoo marti ah halkani waa London warar arrimaha Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socdaha saahatee golaha maanka jimcihii qurumaha midoobay ayaa ku soo rogay cunuqabateyn dhanka hubka ah dalka Suudaanta Koonfureed waxay tan iyo ka dambeysay waddankaasi oo dagaalo ay la degeen isla markaasna kumaan kun oo qof ay ku dhinteen ilaa iyo 4 milyan ay markaasi ku barakaceen dawladda iyo xogaga mucaaradka ayaa la sheegay in ay markaasi ku xad gudbeen xabad joojin tiro ka dhowr jeer la saxiixay
geesta kale iyadoo hadaba taasi ay socoto ayaa haweenka wadankaasi waxa isku soo baxeen barnaamijyo ay ku dalbanayaan in xabada la joojiyo gabadhan ayaa ka mid ahayd Today we thought it will be good because we have seen the peace talk is before it was failing and we thought that it will be good for us. Waxa ka hadlaysaa in horey ay u jirjirtay in arrimaha xabad joojinta iyo qorshaha nabadu ay dhici markaasii ay guuldareysan jireen laakiin waxa ay sheegtay in hadda ay u muuqanayso in ay culay saaraan hoggaamiyasha mucaaradka iyo kuwa dawladda. Hadaba wararkii ugu dambeeyay ee curqabateynta ee waddankaasi lagu soo rogay golaha maanku soo saaray Ferdinand Omondi ayaa magaalada Nairobi ka soo diray Aisha Farax ayaa soo jeedinaysa sagaal wadan oo kamid ah xubnaha golaha amaanka ayaa u codeeyay curqabateynta dalka Suudaan ta koofureed dariska la ah ee Itoobiya wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka baaqsaday in ay codkooda ku biiriyaan talaabadaasi Laakiin Itoobiya waxay badalishay cunaqabateynta iyadoo ku dooday in ay xilliga lagu soo beegay aan waheyn mid sax ah maadaama ay bilow yihiin wada hadallada nabadeed oo u dhaxeeya madaxweyne Salva Kiir iyo hoggaamiyaha mucaaradka Erik Mashar. Labada hoggaamiye ayaa dhawaan isku raacay xabad joojin iyadoo dawladda Suudaan ay ku dhawaaqday in Mashar dib loogu soo celin doono xilki madaxweyne ku xigeenka taasoo qayb ka ah heshiiska awood qaybsiga. Wali isku ma raacin qorshe nabadeed oo dhammaystiranse. Shalay baarlamaanka South Sudan ayaa u codeeyay in mudaxilaadka madaxweyne Kiir lagu kordhiyo 3 sano oo dheeraad ah talaabadaasi oo ay mucaaradku ka digeen inay dhibaato ku noqonayso qorshaha nabadda madaxweyne Kiir ayaa lagu waday inuu xilka ka dago sanadkan si dhabaha loogu xaaro doorashooyin laakiin hadda wuxuu awooda sii hayn doonaa ilaa iyo sanadka 2021 Aisha Farax aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixintii Ferdinand Omondi oo ka soo diray magaalada Nairobi ayay inala socodsiinaysay. Magaalada Nairobi inta aanan ka fogaanin wararka ku saabsan waxa maanta ka dhacay dibadbax lagaga soo horjeeday dagaalada u dhaxeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ka soconaya deegaanada ay ka mid tahay Ceel Goof, Jaamuuq iyo Wadaad oo ku yaala xadka Kenya iyo Itoobiya. Dadkii banaanbaxay waxay ku dhawaaqeen. Adoo dadkii isku soo baxay barnaamijahaasi waxa la hadlay Cali Cabdi oo ah gudoomiyaha dhalinyarada dadka deegaankaasi ka soo jeeda waxaana uu yiri maanta waxaan u banaanbaxnay inaan ka mucaadarno dhibaatada maanta Soomaali Ethiopia lagu haayo dalki Ethiopia dhaxdeeda lagu haayo xasuuq lagu haayo la baabiinaayo dhulkooda laga soo kicinaayo oo xoolahood iyo binaadin iyo guriyashood la wada gubay gawaari wadada mari karin oo la wada duqeynaya dhibaatadaas maanta ka banaanbaxayna ee waxaan la hadlaynaa waa adduunyada ee maadaama Ethiopia iyo dhan Afrika ay tahay intii calanka afrikaanka ah ama loo yaqaano Afrika Union AU ayaan ku cabadeena intii UN ta ayaan ku qaylisaneena in ay dhibaatadan maanta socoto si degdeg ah dowladdaas Ethiopia oo qarsoonid ku sameynayaan marka waxaan maambariyatameyna ama dadka aan tusayna ama dadka aan ogeysiineyna in dhibaatadaas meesha ka socoto sidii ugu dhaqsi ah badan naga Soomaalida laga joojiyo taasan cusaneyna u soo banaanbaxnay Cali Cabdi oo barnaamijkaasi ka hadlayay waxaa sidoo kale baaq u diray hoggaamiyasha Itoobiya gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ninka la yiraado Abiy Muhammad oo Prime Minister Ethiopia oo saacadan oo annaguna aaminsanahay inuu yahay Prime Minister dhagax tuur ku soo galay oo nidaam kalena ku soo galin sidoo u soo galayna oramada OLF iyo duururka ku jiray iyo kuwii wada xabsi ku jiray inuu soo wada fasaxay Abiy Ahmed iyo ninka la yiraado Lama oo kililki oramada haayo dagaalkaada haysay sida uga dhaxsiya badan Georgian ku leenahay Soomaalida iyo Oromo walaalay ahayeen wadan walba waas dhaqanaayeen waxaad bilaawdeen sidii ugu degdeg ah inaad joojisaan ayaan idin leenahay Soomaalida dhana kulli intaas aan ogeysiinayna meel walba joogtaan wax socdo waa la socotaan dhibaatada meesh ka taal waa la socotaan waa walaalahiina waa dhigiina dhulkaas aan laga jiro xidigi Soomaali shanta Soomaalida saaran xidig waxaan u faahfaahsanahay macna inay shanta Soomaali ay tahay shanta Soomaalina kililka Itoobiya Soomaaliya kamid ah in aa u garab taagno Cali Cabdi oo ah gudoomiyaha dhalinyarada deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ayaa dhexmaraya Soomaalida iyo Oromada oo ka hadlayay barnaamij maanta ka dhacay magaalada Nairobi ayuu kaasi ahaa waxaana soo socota sheeko ku saabsan wadan ku soo rogay dadka goobaha lagu cibaadeysto qodobadaha ka jeediya sida masaajidada iyo kaniisadaha
go'aan aad iyo aad runtii u adag iyo waliba sheeko kale oo ku saabsan macallin isaguna ku mutaystay xabsi iyo ganaax kadib markii arrin la yaab leh uu sameeyay. Talo arrintaasi maxay tahay? Goor dhow ayaan markaasi eegi doonaa sheekadaasi. Laakiin waddanka Suuriya, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in duqeymo xagga cirka waddankaasi ka dhacay ku dhinteen ilaa iyo in ka badan 50 qof. Waxaa la soo sheegayaa in halkaasi ay tahay goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda la magacbaxday dowladda Islaamka, waxaana ay ku dhowdahay xuduudda waddankaasi Ciraaq. Waxaa wararkuntaasi ay sii raacinayaan in ciidamada xulafada ee Mareykanku hoggaaminayo ay duqeymahaasi wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Dar ez-Zur. Wariyaha BBC-da ee arrimaha carabta Sebastian Asher ayaa warbixintan diyaariyey. Waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Ibraahim Cagayare. ila wareediyaha laga helayo warbaahinta qaranka Suuriya ayaa goor hore waxa ay duqeymaha dhanka cirka ku eedeeyeen inuu ka dambeeyay isbahaysiga uu horkacay Mareykanka. Isbahaysiga ayaa haatan waxa uu muuqanayaa inuu bixiyay war la fahmi karo balse aanan toos loo dhihin. Diyaaradaha isbahaysiga iyo waliba kuwa ciidamada cirka ee waddanka Ciraaq ayaa waxa ay sii wadaan duqeymaha dhanka cirka ay ku hayaan deegaanada ay weli ku harsan yihiin dagaalyahanada ururka la baxay dowladda Islaamiga ee bariga Suuriya. Duqeymaha dhanka cirka ee isbahaysiga ayaa waxaa lagu baritaaraa xulafada ay kurdiyiinta horkacayaan ee hormuudka ka ahaa guushii laga gaaray daacishta Suuriya. hase yeeshee, ciidamada gacansaar kale leh dowladda ayaa sidoo kale waxa ay weerar ku qaadaan kooxaha jihaadiga ee ku sugan gobollada fogfog ee ay ku dhumaalaysanayaan, walow dhanka dhulka guuldarrooyin badan ay soo gaareen. Haddana ururka la baxay dowladda Islaamiga ayaa Suuriya iyo Ciraaqba waxa uu weli ku hayaa khatar. warbixintii Sebastian Asher oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare uu soo jeedinayay ayaa intaasi ku dhan. Mas-uuliyiinta waddanka Rwanda ayaa soo diyaarinaya qorshe cusub oo ay ku doonayaan in nidaamyo adag ay ku soo rogaan hogaamiyaasha xagga diimaha ee ka howlgala waddankaasi, iyadoo qaraarkaasina waxyaabaha uu dhigayo ay ka mid tahay in dhammaanba dadka khudbadaha ama wacdiga ka jeediya goobaha lagu cibaadaysto sida masaajidada iyo weliba kaniisadaha ay marka hore helaan tababaro ku aadan waxyaabaha markaasi ay fidinayaan. iyadoo ay arrintani ku soo aadayso goor hore oo sanadkana horaantiisii dowladda waddankaasi ay albaabada isugu dhufatay xarumo kala duwan oo isugu jira masaajidyo iyo kaniisado oo ay ku sheegtay in ay markaasi ku guuldareysteen in ay ka hortagaan qaanuunada la xiriira dhinaca buuqa dadku ay sameeyaan iyo arrimo kale. wariyaha BBC-da Wanyama Wajabasuuri ayaa warbixintan Nairobi ka soo diray. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa soo jeedinaya. sharcigan la diyaariyey ayaa wuxuu dhigayaa si loo adkeeyo walaaltinimada ka dhexaysa dadka aaminsan diimaha muslimka iyo kristanka ee Rwanda ku nool in ay wadaadada diimahaasi ay jaamacadaha ku biiraan oo ay cilmi soo bartaan. sharcigan la soo diyaariyey aan weli baarlamaanka la horgeyn wuxuu mamnuucayaa inuu waxbarashada jaamacadaha ka faa'iidaysan wadaad diimeed oo horey looga xukumay inuu xasuuqo fikrad xagjirnimo, takoor iyo weliba dembiyo kale ka qayb qaatay. madaxa sare ee guddiga maamulka ee Rwanda, Kaitesi Yusta, ayaa waxay sheegtay inay dowladda ay doonayso oo keliya culimada diimaha inay buuxiyaan ugu yaraan shuruudaha cilmiga ee looga baahan yahay si la mid ah sida lagaga dhaqmo hay'adaha dawliga ah. waxaa qasab ah in cid kasta ay ka shaqeyso kaniisad yar ama weyn inuu hayso shahaado jaamacadeed oo cilmiga diimaha ah. tani waxay barbar socotaa qorshaha xukuumadda ee ah in saraakiisha sare ay leeyihiin waxbarasho heer jaamacadeed ah si ay si wanaagsan ugu gutaan howlahooda. waan ognahay inay waqti qaadanayso, ayna 4 sano ku qaadanayso inay aqoontaasi ku helaan. marka sharcigu dhaqan galo, diintu aad ayay u kobcaysaa. dad badan oo aaminsan ayaana tacliin helaya. sidaa darteed waa inay helaan micnaha xagga tacliinta ee u suuragelinayso inay shaqooyinkooda gutaan. sanadadii ugu dambeeyey si la mid ah waddamada qaaradan iyo Afrika waxaa soo baxayay wadaadada diinta Masiixiga ee loo yaqaano Pentecostal ay sheeganayeen inay mucjisooyin samayn karaan taasoo dadka lagu marin habaabinayay. kaniisadaha qaar waxay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaana Kigali, kaniisada waaweyn iyagoo dad badan soo jiita maalin kasta oo axada, qaarna ay kaniisado iska dhistaan iyagoo aan fasax ka haysan dowladda. qaar ka mid ah wadaadada diimaha ayaa waxay dowladdu ku dhaleecaynayaan in ay diimaha farageliso oo ay dowladdu xurriyad siinin.
iyo risanse imari imyaka ine biba bisaba ngo uhite utangira waxayna siin lahaayeen 6 sano oo aan ku helno waxbarasho jaamacadeed 4 sano inaguma filna sababtoo ah qaar badan oo inaga mid ah ma ay haystaan lacag iyo waqti ay dib ugu laabtaan iskuulka mid kale in dadka diinta lagu wacdiyo waa wax dhanka Allah ka yimid mana filayo inay waxbarashadu ay door weyn ka ciyaarto in diinta la faafiyo bishii March aan ka soo gudubnay laamaha dawladda ayaa waxay xireen 700 oo kaniisadood iyo masaajido tiro badan iyagoo u sababay inay si sharci darro ah ku dhisteen magaalada ay buuq badan ka sameeyeen xasuuqii Rwanda ka dhacay 1994kii waxaa lagu dilay dadka badan 800 oo kun oo beesha Tutsi ah xasuuqaasi oo lagu eedeeyay inay qayb weyn ku lahaayeen hoggaamiyasha sare ee kaniisadaha Cabdiraxmaan Cadwaad iyo Cadbado Mahsan tahay intii nii dhageysatay idaacaddeennii shalay waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsanayd wareysi uu madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu ku sheegay inuu cadaadis iyo faragelinba kala kulmay madaxa sirdoonka Itoobiya faragelintan uu u gudbiyey hoggaanka sare xisbiga talada haya ee dalkaasi TPLF haddaba gudoomiye ku xigeenka xisbiga TPLF ahna madaxa xafiiska xarunta dhexe ee EBRDF oo BBC-da la hadashay ayaa gaashay shank u durortay arintaas inay jirto oo wax cabashaha oo maamulka Soomaalida ka soo gaartana aanay jirin arintan waxba kama ogi aniguna shakhsi ahaan wax uu ii sheegay ma jirto mana ahaba inuu ii sheego cabashada noocaan ah isaga oo sharciiga iyo nidaamka raacayo xubnaha dawladda ay qusayso inuu u gudbiyo ayay ahayd sidaa darteed arintan waxba kama ogi arrimaha noocaan ahna ma aha arin gudiga fulinta loo soo bandhigo aniga waxba kama ogi arintan wa hagaag waayahay bal markana aynu eegno sheeko ka duwan sheekooyinkii caawa oo dhan aynu soo tabineynay iyadoo saacadu hadda ay ku sii dhowdahay 9:06:27 aadan waayahay bal hadda sheekada ninkan macallinka ah ee loo haysto xukunka la yaab kale ama lagu ridayba iyo ganaax bal maxay tahay aadanu shakadani waa macallin waxana leeyahay waxa uu suuq galiyay imtixaankii Englishka iyo Faransiiska iyo taariikhda iyo juqraafiga oo taasina ay keentay marka mar hadii imtixaankii la dusiyay oo suuqa loo dusiyay ayaa waxa taasi ay keentay in isagii marka la helay oo la xukumay marka ninku waa macallin school boo waa macallin school ayuu ahaa macallimiin kale ayaa iyaguna sidoo kale to ciqaabtaasi wajahi doona waxana la leeyahay macallinkani waxa uu ka helay ba iibsiga imtixaankaasi lacag gaaraysa 12,000 oo xisaabta bangigiisa uu dhigtay waxana markaa lagu xukumi doonaa in shaqada laga joojiyo iyo waliba xabsi gaaray ilaa iyo 2 sano ayaa lagu xukumi doonaa marka miyuu gatay muxuu ka waday inuu qaybsho imtixaankii la dhigi lahaa waxa uu la qaadidiisu inaan ahayn uu lacag keela laakiin wuxuu doonayay inuu dadka jilicsan markaasi imtixaanka ka caawiyo sidaas uu ku cataabay markii maxkamadda yimid laakiin maxaa lagu eedeeyay in lacag kale miyaa la doonay lagu eedeeyay waxa lagu eedeeyay imtixaankii qaranka ayuu wuxuu u saaray dibadda imtixaankii aan bilaabin sidoo kale waxa lagu eedeeyay inuu imtixaanka iibsaday waliba waxa la helay lacagta xisaabta u dhigtay $12,000 marka badac yani wuu gatay marka waan dareemi kartaa Afrika meel badan ay ka dhacday imtixaanaadka in maaragtay suuq ay soo galaan oo ardaydu qish fara badan Kenya waxaan ognahay in sanadkii la soo dhaafay mararka qaarkood arrimahaas aad looga hadlayay marka waa arin badanaa wali ku sii dambeysa qaarada Afrika oo la yiraahdo mararka qaarkood waxa la masuqmaasuqa imtixaanka shaqadiiba ku way xabsina laga yaabo kuma waliba waxa la yiri ardayda qaarkood oo gaaraysa ilaa 3 meeyo ayaa ciqaab ayaguna la kulmi doona in iskuulka laga joojiyo bacdamaa lacag ku bedesheen bacdamaa ayaguna ay gacan ka geysteen waa sheeko la yaab leh waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsantahay aadan kooxda Chelsea oo shaqadii ka eriday tababaraha waddankaasi Talyaaniga u dhashay Antonio Conte ayaa waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay in ay u magacaawdo tababarihii hore ee kooxda Napoli oo isla waddankaasi u dhashay Talyaaniga oo la yiraahdo Maurizio Sarri Conte ayaa 2 sano maamulayay kooxda Chelsea. Barina waxaa jirta ciyaarta dhexmara doonta England iyo Belgium waxaa loo tartamayaa kaalinta 3-aad bacdama labadaasi wadan ay ka hareen kaalintii 2-aad iyo 1-aad ee koobka adduunka oo ay ka soo badiyeen ama ay markaasii reebeen kooxaha haatan finalka jooga ee Croatia iyo Faransiiska.
barnaamijkii inta ayuu ku dhanyahay aadan maxamed cabdi saalimin ayaa soo saaray waana ku mahadsantihiin dhegaysiga waxa inoo ballama todobada subaxnimo inta ka horeysa waa mawlid xaaji oo idinku dhaafaya sidaasiyo nabad gelyo